Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosobla ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in uu wali yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena ay xilka qaadis ku sameeyeen. Warbixintaasi waxaa magaalada Baladweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Careys. Cali Cabdullaahi Cosobla oo isaga shaki la geliyey madaxtinimadiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada Baladweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cabdullaahi Cosobla ayaa waxaa garabkiisa fadhiyay shir jiraad maanta mar ugu qabtay gudaha magaalada Baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo Cumar Baadiyo, oo isaga sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Hirshabeelle. inuu maanta lasoo gaaro madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne ku soo dhawaaw gobolka Hiiraan. Wixii war ah, wixii oo mataqaanaa tashkiilaad ah ummadda aad inoo bayaanisid ayay kaa sugaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Baladweyne. Mudane madaxweyne ku soo dhawaaw gobolka Hiiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosobla, oo kalsoonida ka waayay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba, ayaa wuxuu sheegay in isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Hirshabeelle uuna ku shaqayn doono gudaha magaalada Baladweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan soo gaaray maanta saaka magaalada Baladweyne. Waxaan halkaan wax kale maaha, waxa weeye wax badan oo meelaha ka socday ummadda inay si fiican uga dharagto. Waxaan ka imid magaalada xamar dulm ayaa lagu hayaa. Xamar Soomaaliya in lagu sameeyo dowlad goboleedyada kuwa loo arko markaa inaysan weli lagu hori ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay waxa socda haddaanan laga hortegin stadi badan oo kale qorshahaas iyo kuwo kasii foolxana weli ugu degan. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan qalgaca qaabka laygu doorto. Dhammaantiin goob joogayaal ayaad ama ka ahayden ama warbaahinta ayaad kala socoteen. Madaxweyne nidaam waa lagu doortaa, nidaamka lagu doorto nidaam lamida ayuuna ku baxa. Qol mugdiya inta la galo inuu ra-iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqo, oo kadib annagiyo Johar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan iyo yidhaahda waxa uu ahaa, yacni markuu arkay doodeen inaanan waxa uu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyo inaysan jiraan. Lama oga waxa ay soo kordhin karto imaanshaha Cali Cabdullaahi Cosobla gudaha magaalada Baladweyne, xarunta gobolka Hiiraan uu sheegay in maamulkiisa ay ku shaqayn doono. Cismaan Aadan Careys, idaacadda iyo telefishin.